askari walba oo diiwaangelintiisa la xaqiijiyey waxa uu qaataa mishaarkiisa oo si toos ah loogu shubo koontadiisa bangiga. Sidoo kale waxaa loo bilaabay in $30 oo ka mid ah koontadiisa raashinka askarta si toos ah loogu shubo koontada uu askarigu bangigiisa ku leeyahay marka la xaqiijiyo diiwaangelintiisa. Ciddii la diiwaangeliyey ee aan weli helin xuquuqdooda billaha waxaa ku socda xaqiijin rasmi ah. Diiwaangelinta ciidanka weli waa ay socotaa, waxaana la rabaa askari walba ee la diiwaangeliyey in uu ku sugnaado goobtiisa shaqo. Inta ay socoto diiwaangelintu, waxaa laga codsan doonaa ciidamada qaarkood in ay yimaadaan goobo ku dhow goobtooda shaqo, sida kuwa dhanaane oo lagu diiwaangelin doono Jasiira kadib ay dib ugu laaban doonaan goobtooda shaqo. Ciidanka ay diiwaangelintu ku socoto waxaa la wargelinayaa in askari walba uu heli doono xuquuqdiisa oo buuxda marka ay dhammaato diiwaangelintu. Dowladda Soomaaliyeed waxa ay ku guuleysatay in ay si joogto ah u bixiso mushaaraadka askarta 2 sano ee la soo dhaafay, laakiin 2 bilood ee ugu dambeysay lagu mashquulsanaa diiwaangelin iyo xaqiijin rasmi ah.